inta badan shacabka ka dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baa iyo Sawingan dhowa ay nootaayo cusub oo lagu hirgeliyey magaalada tan iwal ay ku dambeeyay burburkii xukuumadda dhexe may baniyo tilmaameen in adeegyada nootaayada iyo qobadaas iyo ayeen hanoo muhiiman ee bulshada waan ed intabaayeen may bana maamulka nootaayada iyo kabooriyana in iyo sii balleeriyaan adeegyada nootaayada isla markaana iyo geysiyaan dhammaan gobollada isu ku arramiya oo maamulka koonfur galbeed soomaaliya si howlo bulshada leengobada u yoognagadaan haano sugan oo leh meel leenka hagaaga waano haano ku mid ah shacabka reer Baydhabo ee ku sugan nootaayada xaqsoor oo dhowaan la ka hirgeliyey magaalada Baydhabo nin geenka meeba ku midaa dadka oo macaamiisha oo nootaayad xaqsoor geenka nkooy inkoo lamfuli walaagi dantatiiti oo markaasiiti oo nkooya idiidanka magaalada Baydhabo oo barnaamijku aniga lifi oo ninfuri ninkurgeli magaalada Baydhabo ninkurgeli taasoo kale mayba kala talayaana nootaayada maadaama koonfur galbeed hata Baydhabo xaruntii kureytiina ka furi may kala talayaana degmooyinkana sasoo kale degmooyinka gobolka Baay maadaama Baydhabo hatala ka furi degmooyinka in iyo geeya sasoo kale gobolada kale ayaa u jeerna in iyo furaan sida shareelaha hoose iyo bakool imeela lamiidiya nootaayada maamulshe indiraanaha baaganka daraana intii gobolada oo lagu baahan yahay gaar ahaan bakool shareelada hoose ee way baabiirisay tumulka sii dirsi iyo qoslaan hadii la yahay nootaayada magaalada Baydhabo oo markii koreytii laga furay waan meel baa tahay adeeg oo eed lagu baahan yahay magaalada oo baaha badan la gabi may beeran faraxsanaha macalinkay hore adeeg la baanaya waan gobada iyo eedan ka maannagay waan mayba isfaylaan dhawaaya may kalan maannagay he telefishan koonfur galbeed oo yoon barnaamijkun diyaariyahay bulshada diibsiyaan kiilaga nootaayada xaqsoor Taar Xuseen Isgoobe Xuseen oo una la hadalnay iyo muujiyay in furitaanka nootaayadii ay ka laftay kureed madiisu aragay in baahi weyn iyo anqabaan bulshada Soomaaliyeed adeegyada nootaayada may baanu stilmaameen in dhibaatooyinkan ka badan bulshada iyo kula kulmayaan isqabqabsiga dhulalka beero iyo walyaabo kale ee la midka ah waa kooxda Taar Xuseen Isgoobe Xuseen oo sharxay adeegyada bulshada ee anqabadaas nootaayada xaqsoor الله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم انا وايد دكتور حسين سقو حسين لهنا نوتا خسر اذا كما سنعتي انا بغوت التلفزيك ما كونفر قلبت نوتا خسر تضبطي بلن على دافوري الى ما تضبطك ما بنشد كونفر قلبت ان شغاس ولين كيك لو كبلا هنا ما شكوين كل كسناشي دي ادمي دخل قوبيدي يا سمايوش بلاوس waan wal eelnig baanahay bulshada koonfur galbeed ee diir kiliyaasiyo warsheed jan waqti baan qaaday nootaayada kureyti oo maana koonfur galbeed ku furayno markan bara umada oo koonfur galbeed gaar ahaan reer Baydhabo oo markii hore safishan ay walan shan gaadaan oo dhulka safishan ay ninka lahayn iyo adeegyo badan oo qabana fadaana daafur ku aan kuwi oo meelaha madaxweynaha ila wasiirada aan ku qayb galayaan adii la jamaada soo taa dhiyaasa waana dhawaayeen walaal ma qabadaan ma ku madaa markan may kumada wal kas oo la shalgada oo sidii jareen in shalgada walaal shalgada guri aad dhul aad beer aad baawr aad wal kas oo la shalgada oo sidii jareen dhal koobyada sugnaashada adeemada wakaalashada maragta maqo walaal dhaqan qodas wal aan la warishan ay qusay ya maana nootaa xoor ka qoysa adeeg la dibaanayo markan umada dhan maana may kubri ardiyana antii sidii jareen wal ka shalgada walaal hor oo laablaabki oo ay 40 oo bilti wal ka shalgada lagu tago waana may kubraar diyaane antii maana umada sharay wala shalka sharay wala dhal koobato dhul badan oo ma ogsana baladkan oo koo ilaa man hayna baladkan boqolkiiba sagaalum wal ku badan sharay ma dhulka maana may sharay kaado way maana sabab sharay may kale dowladda sabarow ma biin sugnaaci adeemo nootaayir ku haysan ma le saas dartii may ka baagan antii nootaay xor iyo kirida bulsho dhal koob iyo sugnaashada leengal dadka odayaalka ah oo maana kulli waqtiga horumbadii oo dhul dardaarmo nafti oo qoya dadku wala isla leebelidkum oo dhulkii hore ay dhaxal koobi yelin samee subnaashan sameen dhulku way seede naqshada leen samee maamulka xaafada kumadaada markuu meel seedan diliska kumadaada lankast oo qusayd waan taasi iyo qoya wal ed oo waa daay qoysan wali laablaabe ama shal galshal laablaab la ka faraa ama wal oo sikala da nootaay xor ni koyta nuxsaarto adeeg hufum oo nadaamsan aan ku koy maana nootaay xor saasa si ka dhawaayeen waan idan baasin
tan ee madiye meelo ku batay xukuumadda dhexe ee dalka mayba meelo ku bahay inta badan adeegyada dawliga ee bulshada la kashal hagaay mayse xiligan muuqatay bal aragahay in reed lahan noolayahay maxamed nuur maxamed abdullahi telefishinka caalamiga ee koonfur galbeed soomaaliya baydhabaa.